assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu kulanti wanaagsan mar kale ku soo dhowaadata xana aan uga hadlayo sida sugan ama hufan ee loo sameeyo warbixinada muuqaalka iyo filimada raadreebka haddii aad boggan ku cusub tahay fadlan rukumo si aad durba u hesho muuqaallada aan halkan soo dhiga mustaqbalka sidoo kale fadlan fariin ama baaqmid uun ii reeb si aan isugu dayo inaan u macneeyo meelaha uu mugdi galo amaan u soo bandhigo mowduucyo baahi loo qabo wa hagaag muuqaalkan kii ka horreeyay waxaan uga hadlayay miisaanka sheekada haddii aadan daawan muuqaalka fadlan halkan kore ka daawo sibay muuqaalladan taxanaha isugu xirxiran yihiin inaad kuwa hore daawatana waxa ay gacan ka siinayaan inaad saani u fahamto kuwa xiga taa haddii aan halkaa ku daayo waxaan muuqaalkan ku eegayaa xulashada erayga sheekooyinka muuqaalka ah noloshu iskeed uma sheegta sheekooyinka qof baa si gooni ah uga doorta waxa uu hibanaya inuu dadka kale la wadaago haddii aad labadaa weerood had iyo jeer maskaxda ku haysa waxaa ku caddaanaya halka aad u socotay iyo waxa aad beegsanayso marka xiga ee aad doonayso inaad samayso sheeko ama warbixin muuqaala waxaan ula jeedaa haddii aad isleedahay muuqaal caadi ah oo nolosha caadiga ah laga duubay ayaa sheeko noqonaya cid kasta ayaa muuqaallo gudboon samayn lahayd ilaan kaamirooyinka wax lagu duuba casrigan uma adka sidii hore e haddii aad isleedahay hadal ama qoraal toos loo yiri ayay dadku jeclaanayaan oo ay u dhaga nuglaanayaanna sidaa maaha oo haddii ay sidaa tahay cid kasta ayaa warka laga koobin lahaa qofka sheekooyinka muuqaalka ah samaynaya waa inuu macno ku daro waxyaabaha jiraalka ah ee joogtada loo arko muuqaallada ka sokow erayada waa in loo dhigo hadba si joojin karta maanka qofka dheehanaya aan tusaale ku siiyo sannad ka hor habeen ayay gabar yar oo aan dhalay oo lix jir ah buug ii dhiibta dabadeedna iga codsatay inaan u akhriyo mid ka mid a sheeko caruureed badan oo buugga ku qornaa si ayana u gabaado buuggii markii aan kala furay waxa ay indhahaygu ku dhaceen sheeko cinwaan looga dhigay wiil indhoolo ah waxa ay sheekadu tiri wiil yar oo indhoolo ah oo sabool ah ayaa maalin maalmaha ka mida fariistay wadda dhinaceed waxa uu sitay boor ay ku qornayd indhaha ayaan la ahay fadlan i caawi daasad yar oo sunuudda loogu shubana waa ay dacal tiilay waxaa halkii soo maray nin shaqo u degdegaya oo jidka maalin walba mara wiilka yar markii uu arkay ayuu istaagay oo u yara hakaday sunuud jeebkiisa ku jirta ayuu soo saaray waxa uu ku riday daasaddii intii aanu sii dhaqaaqin ayuu wiilkii yaraa ka qaaday boorkii uu sitay dhankiisa dambe ayuu erayo kale ku qoray wiilkiina dib ugu dhiibay maalinkii wiilkii waxa uu goobtii kala carraabay iyadoo ay daasaddii bar buuxsantay maalintii labaad wiilkii goobtii ayuu ku soo noqday waxa uu maqlay jabaq cid ku soo socota waxa uu dareemay in ninkii shalay boorka ka qaaday uu haddana ku soo socdo waa ay isbareediyeen wiilkii yaraa ayaa yidhi adeer shalay waa adigii iga qaaday boorkee maxaad ku qortay ninkii ayaa ku jawaabay erayadii kuu qornaa unbaan yara maamulay ninkani boorka wiilka sitay waxa uu ku qoray malaha waa dharaar qurxoon laakiin malihi dhaaye aan ku arko malaha waa dharaar qurxoon laakiin malihi dhaaye aan ku arko labada fariimood waxa ay wada sheegayaan in wiilku indha la'yahay caawimaadna u baahan yahay si hoose u eeg tan hore waxa ay dadka faraysay inay caawimaad geystaan tan dambase waxa ay dareensiinaysay inay galad ee bahaystaan mid aanu wiilka yar haysan taa ayaa ku kalliftay inay wiilka yaroo kala naxaan marka aad wax suuraynayso waa in mar walba aad xulato erayga dadka gaaraya dadku si ay wax u gartaan waa in qalbiga la ruxo waxaa intaa dheer oo ay tahay in xoogga la saaro sidii marka aad sheeko warinayso la isugu jaangoyn lahaa cidda daadihinaysa sheekada cidda daawan doonta codka iyo cufka codka waa la iska garan karaayo maaha in sheeko tamashle iyo damaashaad warinaysa ay la cod iyo warin noqoto mid tiiraanyo iyo naxdin sita cufkuna waa la mid tusaale ahaan marka dhacdooyin siyaasadeed iyo kuwa xisaabeed ama ciyaaro la isku xirxirayo waxaa la arkaa in xogta muuqaalka lagu tabinayo la dedejiyay iyadoo maanka lagu haya cidda daawanaysa iyo sida loo dhacsiinayo dhanka kale marka sheekadu leedahay dareen iyo tiiraanyo waa in firaaqooyin badan aamusnaan iyo tartiibin lahaata si cidda daawanaysa ula taabagasho ay ula tallaabsato gaboodfalla ayaa loo geystay qalbiga ayay ka gubanayaan kamase hadli karaan waxaa la socota intaa dheer cid kasta kuma haboona mowduuc kasta aboon maxamuud cabdulaahi ciise sangub oo mar ii sheekeeyey ilaahay ha u naxariistee waxa uu ii sheegay in hobolladii waaberi marka ay hees cusub uu abwaanku sameeya la isweydiin jiray cidda ku haboon qaadisteeda hobollada qaar baa ku wanaagsan heesaha jacaylka qaar baa ku wanaagsan maaweelada oo qaar baa heesaha waddaniga lagu yaqaanaa
tabtaas oo kale waa in sheekada uu soo bandhigo qof ku haboon oo u tabin kara qaab ay dadku ula xulafoobi karaan ama qaab dareen beeri kara naxdin, farxad, murugo iyo baashaaltii ay doontaba ahaatee. Ugu yaraan waa in la helo qof sameyn kara humaag uu qofka sheekada daawanaya iska dhex arki karo. Marka uu humaaggaasi bilaabanayo waa marka ugu muhiimsan. Isku xirnaanta erayga iyo muuqaalka ugu horreeya sheekada waa tallaabada tijaabin doonta muuqaalkaaga. Hal fursad oo keliya ayaad u haysataa erayga. Isticmaal erayga iyo muuqaalka kugu wanaagsan ee aad xulatay. Hubi inaad marka ugu horreysa xulato erayga ugu soo jiidashada badan ee qofka ku daawanayahay uu ku oran karo. Ii wad sheekada. Intaa kadib, ka fikir geedi socod taxane ah uu qofku kula mari karo, laabtiisa gaarsii dareen dadnimo. In aad barato oo aad ku dadaasho inaad abuurto xaalad dareen ku reebi karta qofka ku daawanaya waa halka taktiko ee aad asaga ku dhaafi karto. Sababtoo ah, wax kasta oo muuqaalka ku jira hadal iyo hawrar, qurux iyo farsamo casri ah kaliya waxa qalbiga qofka ku daawanaya ilaa muddo baaqi ku noqon doona, waa hadba sida aad dareensiisay cabsi, farxad, naxdin, murugo iyo wixii la mid ah. Waa hadba humaaga aad dhex geysay oo ku lumay inta uu ku daawanayay. Tabahaas oo dadaal iyo waayo aragnimo ku yimaada waa inaha ay isku dhaafeen dadka sheekooyinka sameeya. Maya Angelou waxa ay ka mid ahayd dad qoray sheekooyin aanu xiisahoodu ebed dhicin. Waa haweeney ka dhalatay dadka madow ee Maraykanka ah. Waa abwaanad ka qayb qaadatay gobonimo doonka dadka madow ee dalka Maraykanka. Waxaa laga dhaxlay oraahyo dhaqan galay oo tiro badan. Mid ka mid ah erayada xasuusta leh ee laga dhaxlay waxa ay tiri: waxaan ogaaday in dadku ay ilaabaan waxa aad u qabato, in dadku ay ilaabaan waxa aad ku tiraahdo, laakiin dadku aanay ilaabin sida aad dareensiiso. Intaan xulashada erayga ka gudbin, mid kale maanka ku hay: warbixinada muuqaalka ahi war badan uma baahna, maadaama ay tahay in muuqaalku iskiis u waramo. Weerar koob kooban oo laga taxadaray sida ay isku qabsanayaan ayuun baad u baahan tahay inaad masawirada dul dhigto. Qaybta sida loo qoro qoraalka warbixinada muuqaalka waan ku soo socdaa hadduu Ilaahay idmo ee qaybtan aan ku soo xiro. Merisi waa abwaan Maxamed Warsame Hadraawi ku koobay sida suuban ee hadalka loo gudbiyo. Waxa ay merisyadani oo aan qaybo koob kooban ka soo xushay ka mid ahaayeen: tixla magac baxday, sirta nolosha. Waa merisi aan sharaxaad badan u baahnayn, laakiin u baahan inaad hoos u dhuuxdo si marka dambe ee aad warbixin sameynayso ay tusmo kuugu noqdaan. Waxa uu yidhi: hadalkana sar weydhiisa, hadalkana sar weydhiisa, una saaf qofkii waaya. Ha ka tegin sarbeebtiisa, hana gelin sursuur oodan. Sababee abaartaada, sarifkiiyo tilmaantiisa saddex eray halkii dooni soddon yaanay kaa qaadan. Intaa ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan xulashada erayga. Ilaa amin dambe, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhagaysta inteeda xulka ahna kala baxa. Nabadgelyo.